Birarka gawaarida la burburiyey ayaa ku firaaray meel walba, waxaana goobta ka muuqday cagaf-cagafyada dhulka lagu qodo iyo kuwa simo waddada oo aad u burburay. Ciidan aan tiradooda la xaqiijin ayaa habeenkii Axad weerar ku qaaday goobta ay agabyada yaalleen oo ka tirsan deegaanka Hagarsu oo ah deegaan magaalada Mandheera u jirto 12 kiiloomitir. Waxaan halkaas ku burburay agab lagu qiimeeyay adduun dhan 40 milyan oo lacagta dalka ah. Waxaa habeenkaas shaqada ku qornaa laba waardiye, balse intuusan weerarka dhicin waxay ciidamada weerarka geystay ku amreen inay iskaga baxaan goobta. Waxaana burburay cagafka lagu qodo dhulka, sidoo kalena ku shubo ciidda gawaarida, kaasoo qiimo ahaan ku fadhiyo lacag gaarayso 20 milyan. Cagafka lagu simo waddada oo iyaduna lagu qiimeeyay 9.5 milyan iyo mid kale lagu qiimeeyay 9.5 milyan. Dhanka kale, waxaa halkaas ku khasaaray makiinada lagu aareeyo cagaha gawaarida oo suuqa ka joogto lacag gaarayso 800,000 oo lacagta dalka ah. Waxaa la yidhaa Maxamed Aadan, meeshaan ay ninkii shay oo hantidan iska lahaayaan meeshaan u jooga, oo ninkii saytu u jooga aniga waaye. Marka adii 8 saac habeenimo idoo la joogo, 8 saac bar habeenimo ama 8 saacdii qadar 9 saac waxay irka dhimi yihiin ayaa meeshaan lasoo galay. Wiil washmeena loogu imaaday, wiilishii waa la cabsi, way faacardheen, dad qoriyowtaa u imaaday. Marka adii meesha hantidan lagu gubay 3 tarakta ilaa kompresa nagala gubay. Marka hantida hadda waa untanadeeb saxiirtan meesha ka dhacday. Laamaha amniga ayaa goobta gaaray subaxii, iyagoo degan meel u jirta 3 kiiloomitir oo keliya halka uu weerarka ka dhacay. Walaahi ciidamada ammaanka hadda aad ma saari karno, maxay hadda waqti saqda dhaxmaha dambe ahayd. Marka inay wixii maqleen waa laga yaabaa, inay maqleen waa laga yaabaa, laakiin adii subaxii dambe ilaa warka markaan maqalnay meesha anagaan imaanay, dowladdana waa imaaday. Adii subaxii marka la joogo 3 saac 4 saac meelahaas ay imaadeen, wixii waa arisna waa la aragnay. Marka dowladdu baan ka rajaynaynaa inay dabagal hagaajiso oo meeshaan ay wixii oolaabtaan haylay, wixii meeshaan gubay ayaga ay soo saaraan. Shirkadda oo madax ka yahay Cabdullaahi Khaliif ayaa loo xil saaray inuu dhiso waddada isku xirto Mandheera iyo Carabiya, taasoo bilaabatay bisha September ee sanadkan. Wallaahi hadda qof bilaadan ku dambaabi karno ma, hadda wax ka sheegi karno ninkaas ahli aan dhihi karno malaha. Maxaa yeelay wixii habeen ahayd dadka meesha joogana daab la fiiji. Marka hadda qof aan saari karno malaha dambi. Waxaana goobta uu weerarka ka dhacay ciidamada booliska ka helay telefoon noociisu yahay Nokia oo aan batteri lahayn, kibanda Kenyan ah, kuwaasoo ay ciidamadu sheegay inay ka caawin doonaan dhanka baaritaanka.